بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوادا شبكه سمكو درس وانا يو عتفت عبد الله هي يا كورس كيني برشده اساس كتشاف سكريبت عشر كانوا حل حلين 10 هوره وانا كسو قادني اري ميثودسكا سيدا فور قاب كلو لوب كراي حقتا سيدا فور فور ان وايل قيبتو وانا كو قادنا اري ميثودس وانا كو انت بدل لا ادكسدو جافا سكريبت مكلا جوجو يو فريم ورك كتشاف سكريبت او كلي انا يا لو اركيسا اتليست وانا برتا وحيابه كو كلا دوين يي سيدا او شغيان si aynu ugu shaqaysano methodiskan waxaan u baahanahay og soo waxaan soo saarnaa og array of objects soo aanana let employees waxaan gareeyay array of objects soo aan qof ugu wariyay magaciisa waxa weeye Ali waanin departmentigiisa waxa weeye shaqada uu ka joogo waa HR HR human resources salarygiisa waxa salaam waxa weeye 900 seen waqtiga uu faa'iideysano kan ayaynu koobi garaysanayna ilaalix qof ay rasmaysanayna kan waxa weeye aamina isaguna waxa weeye xuqaata 600 seeliska okay dadkan ayaynu hadaba rabnaa inaan u yeerno dadkan siyaabo kala duwan baan ugu yeeri karnaa simply inaan lahno console.log dhammaan employees-ka kabaadina saasoo taayay kuu subaxayaan dhammaanta dhinaca midigta sidoo kale hadaa rabtid inaan mid kamid u yeeri asmay karta wuxuu aray indexka koowaadeedahay magaciisa soo saar ama salary-ga soo aray dot salary okay ama hadii kartaaba hadaa rabtid dhamaantood dot language ay isticmaali karta oo javascript function ah oo shan qof okay intaas weyn isla naqaana waxa rabnaa marka employees kan inaynu loop gareyno xogtooda inagu isticmaalnaa array method-ka soo marka ugu horreysa aan isticmaalnaa for each so for each employee ana dhigna function ana sar sa employee halkan aad inta wala may kartaa waxaad inta gashan kartaa e employee employees waxaad inta gashan kartaa kabaadina waxaan leenahay console ay isticmaalna function is always return data laakiin maadaama inu id ay gaana isticmaalna function isticmaalna waxaan soo celinaa dhamaan magacyada shaqaalaha soo magacyadu waa kan hadaynu rabno inaan soo celino departmentiyadana department ayn soo celinna okay waxaan u baahanahay inaan isticmaalno another function oo for each oo kala ah oo la dhaho map marka for each waxa ku qabanaysa xogta dhimbi ku soo celinaysa original array ay waxa ka bedelaysa sidoo kale new array ma soo celinaysa laakiin map waxa soo celinaysa new array xogta wasku mid laakiin halkan aan dhifeer bawshida array-ga hore waxa kama bedelaysa new array ma soo celinaysa kama waxa ka fiican tahay for each-ka halkan waxaan ku sii dari karaa chaining methods kala ku sii dari karaa sida filter iyo find waynu soo socono marka farqiga u dhaxeeya map iyo for each waa intaas laakiin halkan waxay iska mid yihiin in indexkooda xataa heli karta in qof walba indexkiisa ku dari karaa tusaale plus waan dhigi karnaa index soo qof walba wadi waxa u dhaxaysan karnaa space soo qof walba indexkiisa soo furaya indexkiisa waa 0 ka ugu dambeeyna waa 4 okay labada indexka waxa kamid dhamaan noocyada arayga soo saaro indexka weeydii waxaanu qaran doonaa oo kale filter waxa weeye internal kale ku bigaraysanaa kan wuxuu ahaa map filter ayaan leenahay laakiin filter kan waxa weeye wuxuu ku soo celinayaa dhamaan xogta condition la xidha ama xaalad waa if statement iyo kale marka aanahay waxaad isoo celisa return ayaan aanahay dhamaan employees ka gender code yahay waxaan leenahay male saddex qof ayuu soo saaray Ali Hassan iyo Umar hadii aan halkan dhahno female waxa soo saaraya labada gabdhood ayuu soo saaray Fadime iyo Amina hadii doono by salary ayaan leenahay waxaan ogaan karnaa waxa loo xisay salary goodu ka weyn yahay 800 soo saar okay saas kale ayuu soo baxay waxa salary goodu 800 okay salary halkan ka dhigna salary goodu walaal waxa 800 ka weyn yahay waa labada qof ee 900 okay marka filter waxa ku soo celinaysa collection waxa ku soo celinaysa array of objects waxa laala wixii condition kaas waafaqa ay ku soo celinaysa balan isticmaalno fine hadda tiraahdid qof alaala qofkii salary isku weyn yahay 800 macnaha array of objects meesha ku soo celinaysa iyo object kaliya ku soo celinaysa
قفك ugu horeeya ay hesho ay soo qabanaysaa hadii xataa saddex qof ay yihiin. Soo qofka ugu horeeya ay soo qabatay awliba variable ayaynu waxaan garan karnaa let employee ayaan leenahay marka ma kale maadaama hal qof yahay kibadina console waxaan leenahay employee gaas waxay soo saartaa magaciisa sida registered qofka uu yahay waa Cali ama waxaa dhigi kartaa xalaal wixii employee ah ee salarigiisu uu la mid yahay 900 laba qof ayaa ku jira waynu ognahay laakiin qofka ugu horeeya soo saaraya oo isna Cali ah hadiina soo saarna waxa xalaal wixii genderkoodu uu yahay female gabadha ugu horeysa ayuu soo saaraya oo ah Amina marka halkan genderka ayaan ka tagnay sorry genderku uu la mid yahay female gabadha ugu horeysa Amina ayuu soo saaraya marka Fadumo waa female laakiin qofka ugu horeeya soo saaraya fayntan oo kale waxay fiican tahay marka aaray subject aad ka raadinaysay xalo ama ID go kale ku raadinaysay fine by ID go kale ayuu fiican tahay ugu dambeyn waxaynu eegaynaa ugu dambeyso ah reduce reduce waxa ay ka dhigan tahay inta kala dhawaan la mid tahay laakiin waxa loo isticmaalaa marka aad variable walba ariga ku dhex jira ama objectiga aad doonaysid in wax ka bedeshid oo mimida ay kugu soconaysaa haddii totalka salary gan oo dhan ayaa heli kartaa tusaale ahaan sidana dhahaynaa employees dot reduce intii kale waxay kala mid tahay function kan oo waxay soo celisaa accumulatorka iyo initial value-ga iyo indexki inta markii soo celiso indexka hadda xog u baahnayn waxaan u leenahay tusaale ahaan halkan waxay ku soo celisaa waxa la dhahay return value wax la dhaho initial value initial value wuxuu noqon karaa number haddii number yahay aad rabto inaad soo celiso 0 baad gelinaysaa ama lambarka meesha aad rabto inaad ka bilowdid haddii aray yahay calaamada arayga gelinaysaa haddii object yahay calaamada object ga gelinaysaa hadii aadan kuwan ku darin waxay eegaysaa objectiga ay eegaysaa kabacdina ama arayga eegaysaa kabacdina kugu variable kugu horeeya nooc u yahay ayay soo celinaysaa haddaan initial value ku darin by default haddii number yihiin number way soo celinaysaa okay bal haddeenu dhahno return acc oo cumulative ka waxay soo celinaysaa qofka ugu horeeya weliba waxaan dhihi karnaa 0 soo waxaa soo celinaysaa 0 waxaanu ka dhigi karnaa waliba 200 ka soo celinaysaa hadeenu value soo celinayana waxay soo celinaysaa first value laakiin loop bay samaynaysaa haddana marka labaad bay soo celinaysaa ka saddexaad si aynu ogaano console ayaanaa console.log value okay kibaad return ayaa leenahay markii labaadna waa soo celinaa value-di waa u jeedaan hadeenu laakiin console.log dhahno current ay soo celinaysa inta kale waa dhafay lama gaarin soo inta ay ku bigare value ga soo celi ugu dambeyna return de acc dan oo cumulative ki soo jeedan cumulative ki mar walba waa 100 laakiin employees ki mar walba soo celi oo waa kuwa values ki soo hadaan rabo inaan total kooda soo saaro waxaan leenahay cumulative ka oo plus equal plus equal value dot salary soo waxa soo baxay total ku waa intee value dot salary ga marka hore intu ahaa qof walba salary gi soo wuxuu ahaa 100 waliba ku darnay intaan iska dhidhayno kana aan comment karigno total salary gi waxay noqotay 4,100 waayo 100 baynu ka bilownay haddaynu 0 ka bilaawno ama initial value-gi wuxuu noqonayaa sida saxda ah 4 kubu noqonaya waana sida saxda ah marka reduce waxa loo isticmaalaa marka aad tusaale xogtan oo kale aad group gareynaysid oo ama xog isku daydaraysid waxyaabahaas oo kale ayaa loo isticmaalaa ugu dambeyn waxaynu eegaynaa callbacks iyo mararka qaarkood arrow functions baa la isticmaalaa iyada oo dhammaan la isticmaalayo reduce fine oo kale tusaale ahaan haddaan rabno fine inaan isticmaalno oo callback ku jirta ama iyada oo ku jirta arrow function baan isticmaalnaa fine soo waxaan leenahay employees dot fine qaabkii hore sidan ay ahayd hal mar hadda aan tuso halka waxa ku jirta employee-gi iyo index-kiisi ugu dambeyn waxaan soo yeelnaa return employee-gaas isu oo la mid yahay
عمر وليو فيري بول بينو اسين جريني لات اي ام بي امبلويي اه ugu dambeyn waxay sameeyeen console.log employee-gaas magaciisu sidaas yahay salary-giisa soo saar so type error salary-gaanu haystaa employee magaciisu yahay Omar maba jiro marka oo aanu karin caadi ah halka hadii doono if statement aanu gelin karno marka Omar salary-giisu waxa weeye 900 marka qaabkan inagu isticmaalno waxaanu isticmaalkana qaab kale qaabkan waa regular function-iski waxaan isticmaali karnaa arrow function waxaan soo gaabin karnaa waxaan leenahay employees fine kabacdina arrow function halka gelinaa waxaan leenahay employee-ga waa meesha ku jira arrow function aan isticmaalna waxaan leenahay employee-ga magaciisu uu la mid yahay Omar marka this and this waxa weeye identical laakiin marka waxaan isticmaalnaa arrow function aan isticmaalnaa say ba soo baxday haddii aan xanay kana embologyiga salary-giisu uu ka weyn yahay ama ID-gaasa ku raadin kartaa tusaale 800 marka kowdu hore ayuu ku saaraya maadaama aad fair isticmaalist even haddii doonaysaa total-ka inta qof ay ku saaro meesha waxa isticmaalaysa filter ay isticmaalaysa marka file hal qof ay ku soo qofka ugu horeeya ay aragto filter-na dhama sidaas oo kale isticmaali kartaa waxaan kale isticmaali karnaa wax la dhaho callbacks waa maxay function kan ayaan soo qaadanaysa internet soo koobi gare commentiga ka qaad hadaad aragtid callback iska xubi wax kale maayo waa functionkii internet soo qaadaya cat baa dhahaysa halkana functionkii gashanaysa halkana functionkii aadan info gelinahay u yeelaysa functionka magaceedu muxuu ahaa find by name buu ahaa halkana keydisa find by name ugu dambeyn waxaad u yeelaysa qofkii employee-ga ahaa oo xaggan dambe console-kii inoogu jiro so waxaa soo baxaya qofkii 900 haddaad inta fine by name waxaa magaciisa kala dhaho tima ayaa soo ruqaysa so salary-geedu iyadana waa 800 ama wixii xadhaysa gender oo kale marka haddaad aragtid qaabkan oo kale function inta loo sameeyo la dhex gelinayo function-kii kale callback-sa ayaa la dhahaa laakiin waxa aad iskeenaysaa function kan info ku sameeyay hadda sidaa tirahid error baa ku dhacaya oo macnaha function key baad u yeedhay oo furtay laakiin function ka waxa uu gelinaysaa qaab variable ahaan ama argument ahaan ayaad u gelinaysaa qaab iskan loo isticmaalo for each map filter waxa uu ku arkaysaa framework iska callback iskan aad baad u arkaysaa function la dhex geliyay waxaad arkaysaa oo kale arrow function iska oo kale qaab kan oo kale u qoran marka waxyaabahaas oo kale hadii aragtid hadda waa garanaysaa qaab kale loo macaamilo فضلا براكتك عليك رقب عن تهي آدي يدي وما سنتين وبالله توفيق.